السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادا عشر كوبان عشركو عشركي تضبية طبنات عشركو حكو سابسان يهي vocabulary development vocabulary نوا كلمدو waxaynu baran doonaa maanta kelmado cusub oo isku micno ah laakiinse si kala gaar ah loo isticmaalo qaar kuwani waxa weeye informal words waxa la isticmaalaa si caadi ah ama aan rasmi ahayn formal words kuna waa kuwan oo waxa la isticmaalaa si rasmi ah ama marka si professional loo hadlayo ama qoraal ayaa loo isticmaalaa laakiinse micnahoodu waa isku mid aynu micnayna kelmadaha hadaba kelmadda horeysa waa ask weydii ask weydii inquire waa isku micne iyaduna waa weydii ask inquire waa isku micne labaduba waa weydii midna waa formal tani waa formal tanna waa informal tan labaad book waxa weeyaan I want to book a hotel I want to book a room qol baad kaydsanaysaa meelaad habeen seexato kale ma aha micnihii bookii la isticmaalo kale waa book I want to book a hotel markaad qol aad book garaysanayso kale ama kaydsanayso kale reserve waa isla mid oo waa marka formalka loo isticmaalaa reserve waxa weeye meel aad kaydsanayso qol aad kaydsanayso aad karaysatay oo kale I want to reserve a room in the hotel hotelkan doonaya inaan qolka ka reserve garaysto ama ka book garaysto check waa hubi formalna waa verify waa hubi iyaduna help caawi assist caawi tell u sheeg inform ogeysii waa isku micne labadaasina midna waa formal tanna waa formal tanna waa informal wait for sug ama sugaya await sugaya okay haddana waxaynu u gudbi doonaa qaybtan oo qaybtii labaad ah oo isku sidiya informalkii oo kuwana formalkii oo kuwana use isticmaal consume isticmaal say deh waa dheh oo kale waa hadal oo kale hadal dheh express dheh ama muuji right sax correct sax wrong waa khalad incorrect waa qalad start bilow commence bilow ask for weydii request weydii ama codso ask for weydii request weydii ama codso halkaa waxay noogu dhamaaday qaybtii hore kelmadaha isku micnaha ah laakiinse marna informalka ah marna formalka ah oo waqtiga la gaara la isticmaalo haddana waxaynu eegi doonaa sentenisyo ayaynu eegi doonaa kabla 3 kalmadood baynu soo qaadaynaa tusaale ahaan kelmadda book waxay u eg tahay in book looga jeedo book wax lagu qoro laakiinse waa verb markan oo qol baad doonaysaa inaad kiraysato I want to book a room qol ayaan doonaya inaan kiraysto I want to reserve a room waa isku mid taasna waa qol baad kaydsanaysaa ama book garaysanaysaa that's right taasi waa sax that's right that's correct taasi waa sax waa isku micne can you help me please maadi caawin fadlan caawi I will assist you waan ku caawinaya I will assist you waa isku micne labadaasina casharkii maanta intaas uu noogu kooban yahay intaynu ku kulmi doono casharkeena xiga assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh